إنا لله وإنا إليه راجعون شني لباتنكي بشي كوباد labada kun iyo laba iyo labaatanka waxaa shil gaari ku galay gaari nooca basaska rakaabka qaada halkaas oo ay ku geeriyoodeen darawalkii iyo hal qof oo rakaaba waxaana iyaduna ka daba geeriyootay inaan kala oo ay walaalahaayeen inankaasi ku geeriyooday halka ay hadda xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayo cisbitaalka inan kale oo iyadana qoyskaasi ka mid ahayd oo dhaawacyo iyo burbur uu ka soo gaadhay shilka gaadhay wada galeen haddaba xaaladdaasi iyo geerida naxdinta leh ee ku kulantay qoyskaasi waxaanu wax ka weydiin doonaa hoggaamiye cabdicasiis maxamuud cabdi oo ka mid ah ehelada qoyskaasi shilku soo gaadhay waa mahadsantahay xamse adiga t v ga c b a waan i mahadcelinayaa intaa kadib horta inaa lilaahi wa inaa ilaha raajicuun waxaan taasi u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo faamiliga ay ka dhabaxeen labada caruurtii aabihii dhalana waan u ducaynayaa waxaan rajinaya insha allah in ilaahay wad khayr qaba uu ilaahay uga dhigo oo ay haddii la yidhaaho wax badan insha allah ay u tari doonaan dhimashadoodaasi kuwa noolna insha allah ayaa fici doonaan kulley shilaatankii bisha ayuu shilkaasi dhacay dhallinyarta dhimatay waxay ahaayeen saddex caruur ah oo walaalo ah laba hablay ahaayeen midna inan buu ahaa siday ugu tala galeen waxay ahayd gabadhu waxay timiday inantii imika dhimatay waxay timiday jijiya ku noolayd halka midi uu soo noqotay inanka dhintayna waa ka mid ahaa dhallinyartii liibiya laga soo qaaday maalintii dhaweyd ee xukuumadda soomaaliland soo qaaday laga soo dejiyey airportka labadoodaas baa ku dhintay inantii kale ee maxaa walaala ahaayeen ee labadooda ka weyneyna dhakhtarka ayay taallaa dhakhtarka amelgaraan oo lagu dabiibaya maxaa ahaaye jabniinkeedii iyo xaaladeeda caafimaad inantan jigjiga joogtay ee hargeysa timiday college bay dhiganaysay oo way qalinjabinsa waxay ku tiri jirtay inay qalinjabiso waxay ugu talagashay maka inay timaado oo ay bal qalinjabinteeda awgeed inta halkan sawiraan ku gasho ay alaab iyo kaadu iyo alaab xidhato iyo dib u noqoto inanku walaalkeedna waa inankii soo noqday oo isna sidoo kale uu sii raaciyay inanta walaasheed oo farxadeeda kasoo qeyb qaadanayeen haddana tii ilaahay baa timid oo kasoo hormartay dhammaanteenna taaban ku xukumanahay oo qof walbaaba waa u dhimanayaa inaa lilaahi waa inaa rajicuun mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u ducaynaynaa faamiligii iyo qaraabada ay ka baxeen waxaana leenahay aabaha ay ka baxeen ee ugu murugada badan leh in ilaahay beddel khayr qaba uu siiyo kulley marka horeba caruurta aabahu la soo tacaalay in badan buu soo koriyey waxay dhib badan bay la soo maray iyagoo oo yaryar ayuu hooyadood dhimatay caruurtan aabahood baa soo koriyey korniinkii kadib waxay taagnaayeen waqtigii u manaafacsan lahaa adana alxamdulilah tii ilaahay baa ka hortimid oo ilaahay baa ka jeclaaday waxaan dhammaan u dirayaa qoyska iyo qaraabada ay ka dhasheen taasi maxaan ahay waxaan leeyahay ilaahay beddel khayr qaba hayna siiyo hayna usoo ducayna insha allah hooyadii aabihii iyo qoyska ay ka baxeen cabdicasiis waxyaalaha kale ee geerida ku gadaamnaa dadka sida weyn shucuurtooda u kiciya ama murugada ku abuuray waxaa ka mid ahayd inanta jigjiga ka timid adeega usoo doonatay hargeysa sawiraan ayay gashay qalinjabinteedii ah oo ka turjamaysa farxadda ay kula noqon doonto magaalada jigjiga bal dareenka bal iyadana run ahaantii qofna ma sheegi karo halka uu ku dhimanayo iyo halkuu ku baraarayo kulley haddayn dhalinyar nahayna waynu aad baan u jecel nahay sawirada iyo inaynu maalinka farxaddeena aada u muujino run ahaantii waa dareen aada u murugo badan oo waa dareen adiga tusaale ahaan tusaaladaan sawir gelayo ama waan farxad samaysanayo inaan aaminsanin farxadda inay tahay tii noloshaynu u dambeysay laakiin gabadhaas ilaahay baa qaatay ilaahay ilaha baa qaatay haddana sawirka iyo farxadda ay iyadu rajaynaysay miyay helin oo sawirkii ay gelaysay wuxuu noqday waxay ugu talgashay oo sawirka ay gelayso inuu ahaado kii lagu hambaliyeynayay guusheeda iyo qalinjabinteeda laakiin wuxuu noqday kii lagu tacsiyeynayay ee dhimashadeedii geeridii lagu tacsiyeynayay marka kulley taa waan kuwada xukumannahay waxaan odhan karaa dambale waxaynu la haboon wax ficil oon samaynayno inaynu aakhiro u eegno war ficilkan aakhiro muxuu ka turjumaya haddaad dhimatana wax wanaagsan ma noqonayaa